kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida wararka ugu dambeeyay dhinaca dunmaasiyadda iyo warbixinihii dhinaca caalamka kala socoteen Hurufadhi Media. Qodobada aad wararkani ku maqli doontaan maanta macaawa waxaa ugu waaweyn daawadayaasha qiimaha leh. Madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay in dalkiisa uu ciidamo militari u diri doono xuduudda Mexico, sidoo kalena madaxweyne Trump wuxuu sheegay in ciidamadiisa ku sugan dalka Syria mushaharkooda laga rabo Saudi Arabia. Qodobada kale aad wararkani ku daawan doontaan waxaad ku maqli doontaan dalalka Turkiga, Russia iyo Iran oo ku shirsan magaalada Ankara isla markaana arrimaha siyaasadeed iyo kulamada waaweyn halkaas ka soconaya saddex geesoodka ee dalalkaasi maxaa ka soo kordhay. Dalkaasi la yiraahdo Yemen waxaa loogu yaboohay $2 billion oo dhaqaale in la sii doono shacabka carbeed iyo siday u arkeen hadalkii Amiir Maxamed bin Salmaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dabada ku maqli doontaan wararkeenna. Dabcan waa maalinimo 4/4/2018 waa maalinimo 4 san horeba u sheegnay dabadayaal oo kulkale barnaamijkeena falqaynta dunida iyo warbixinta ugu dambeeyay ku bilaabay xarunta ay ku leedahay shirkadda YouTube magaalada gobolkaasi la yiraahdo California ayaa waxaa laga maqlay rasaas xoogan gudaha dhismaha magaalada Brino, magaalada leedahay San Brino ee gobolka California ee dowladda magaalada San Francisco ayaa la sheegay in uu ka dhacay anfariir kadib markii halkaasii xarunta dhexe ee shirkadda YouTube ay halkaasii way weerartay haweenay, la sheegay in ay qori la gashay halkaasii. Mid ka mid ah madaxda shirkadda YouTube, gaar ahaan madaxa guud ee shirkadda u qaabilsan dhinaca falanta iyo soo saarista magaasimaha dhinaca barnaamijyada, ninka la yiraahdo Todd Sherman ayaa hadalay isdaba jooga. Wuxuu ku qoray bartiisa Twitter kaasoo ka warramay marxaladda. Wuxuu sheegay in markii arrintu dhacaysay ama waxa ay maqleen dadka cararaya iyo qaylada ay ku jireen shir muhiim ah, isla markaana ay joogeen dabaqa koobaad, balse uu arkay dadka oo yaacaya. Wuxuuna sheegay inuu markii hore ku fikiray dhulgariir maadaama boqolaal qof oo ka shaqeynaya dhismayaasha ay hamar soo yaaceen. Todd Sherman ayaa wuxuu sheegay in afriirka la dareemay uu jahwareer ku riday, isla markaana meel ay ka baxaan iyo meel ay u dhaqaaqaan ay gara waayeen kadib markii rasaasidaba joogay haweenadaasi ka riday dhismaha gudihiisa. Shirkadda YouTube oo ah shirkadda ugu weyn ama ugu ballaaran ee dhinaca tiknoolajiyadda maqal iyo muuqaalka oo ah tan ay haatan ku xiriirna dawadayaal, ayaa waxaa dhammaan shaqaalihii xarunta dhexe ee ugu weyn adduunka ay kulahayd magaaladaasi la yiraahdo San Bruno ee gobolka California ay noqdeen kuwa yaacay, kuwa qaarkood dhaawacmay, iyo kuwa dhibaato ay kasoo gaadhay xataa kufitaan xoogan oo soo wajahay. Haddaan ahnay baad Hurufadhina, aad baan uga xunnahay dhibaatada soo gaadhay shirkadda iyo dabcan shirkadda YouTube, maadaama aynu ka mid nahay inaguba oo dabcan aynu adeegsano shirkadda, isla markaana aynu ka mid nahay dadka ka faa'iideysta ee dabcan dadkeena Soomaaliyeedna ay aad ugu xidhan yihiin shirkadda YouTube. Waxaana runtii shaqaalaha YouTube aan la qaybsanaynaa iyagana dhibaatada soo gaadhay maanta, oo dabcan iyadoo aan markaasi ka xunnahay dadkii halkaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, inkastoo aysan jirin cid shaqaalaha ka tirsan shirkadda oo dhintay marka laga reebo haweeneydii oo iyadu nafteeda goysay oo istishay. Waxaana sidoo kale la sheegay in la dabiibay intii badneed shaqaalihii halkaasi ku dhaawacmay, rasaasta ku dhaawacmay, iyo qaarkii ayagu iskood ugu kufay ama dhibaatadu kasoo gaadhay halkaasi. Halkaan nagala socotaan Hurufadhi Media, waaxda arrimaha gudaha ee dalkaasi Mareykanka ee departmentiga la yiraahdo Homeland Security-ga ama waaxda ama wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday inay ogaatay in bay yiraahdeen telefoonno iyo qalab waxay yiraahdeen wax basaasida ay ku dhegan yihiin ama ku dhow yihiin dhismayaasha aqalada muhiimka ah ee aqalka cad uu ka mid yahay magaalada Washington. War qoraalaha oo ay soo saartay hay-adda DHS ayaa waxay sheegtay ama arrimaha laanta waaxda DHS ee dalkaasi Mareykanka oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegtay, amniga gudaha dalka ayaa waxay sheegtay in ay ogaadeen waxay ugu yeedheen qalab aan ahayn koon Mareykanku ay isticmaalaan, iyo shaqaalaha gaar ahaan kuwa telefoonada ee caadiga ah dadka loo ogol yahay iyo kuwa loo ogol yahay laamaha amniga qaranka ee ka mid tahay hay-adda leedahay hay-adda dhinaca dabagalka ee FBI-da iyo kuwa kale ee dalkaasi amnigiisa ilaaliya. Waxay sheegeen in qalabkan uu loo maleynayo inay yihiin qalab ay dalkaasi ku basaasayaan dalal shisheeye, hase yeeshee tafaasiil kamay bixin. Warka qoraalka ayaa wuxuu ku sabiigmayaa iyadoo dalka Mareykanka uu ka jiro shaki ah in dowladda Ruushku ay si weyn u basaasayso dalkaasi iyadoo kala horana doorashadii dhacday la isku haysto. Hay-adda afayaan u hadlay oo gaar ahaan madaxa dhinaca amniga internetka oo ninka la yiraahdo Christopher Cribbs ayaa wuxuu cadeeyay in ay qalabkooda baadhitaanka ay wax ku iskaangareeyaan aan wax ku hilaadiyaan ay ku ogaadeen in qalab dheeraad ah oo aan ahayn kan Mareykanka u diiwaan gashan laamiisa amniga
lugu dhajiyay bay yiraahdeen xarumo muhiim ah oo ay ka mid tahay bay yiraahdeen waxay ugu yeereen aqalka cad iyo waliba agagaarka dhismayaasha kale. Waxay sheegeen in qalabkan uu soo qabtay markaasi wireless iyo ay u isticmaaleen ama xarkaha ama khadka bilaa xariga ah oo ah qaybta markaasi loo yaqaano antiviruska oo ah iyagu qaybta soo qabata waxa la leeyahay wixii ku saabsan qalab ama devices aan la aqoonsanayn oo soo ururiya xogtaasi ay tusteen buuri ay biyo ama sumada calaamada ah ee dhinaca internetka lagu fahmo oo muujinaysa bay yiraahdeen in khaladaad waaweyn uu ka jiro aqalada isla markaana ay jiraan qalab dheeraada oo aan la aqoonsanaynin isla markaana dhaatooyinka bay yiraahdeen iyo xogta rasmiga ah ee wada wadaagaan dhammaan hay'adaha amniga qaranka Mareykanku aysan qabanaynin, taasoo ka tarjumaysa in waxay yiraahdeen programka ama software-ka ama barnaamijka lagu abuuray arintaasi ay ka baxsan tahay tan Mareykanku isticmaalo. Sida daraaddeedna ay tahay in dhegeysi xoogan lagu hayo waaxaha kala duwan ee Mareykanka. Arrintan haday soo baxdo waxaa calaamad su'aal ay gaadhaysaa dafraadii uu madaxweynaha Mareykanku ugu dafirayay tallaabooyinka Ruushku uu wado iyo dalalka kale ee tartanka kula jira. Arrintan sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo saacado kadib markii Mareykanku ku dhawaaqay in ka badan 1,300 oo shirkadood oo dalka Shiinuhu leeyahay oo ay cunaqabateen xoogan iyo wax loogu yeeray markaasi cashuur dheeraada lagu soo rogay kadib markii dowladda dalkaasi Shiinuhu iyaduna ay sheegtay inay xoojinayso cunaqabateynta ama waxa ugu yeedhay cashuur xaddaaf oo la saaro alaabta Mareykanka ka timaaday oo ka mid yahay doofaarka iyo khansiirka. Sidoo kalena wasaaradda dhinaca lacagta maaliyadda ee dalkaasi Mareykanka waxay sheegtay in $10 billion oo dollar la dhaafi doono bay yiraahdeen lacagta lagu cashuurayo alaabaha dalkaasi Shiinaha. Waxayna sheegeen in Shiinuhu u xatooyo iyo toognimo weyn ku wado. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in aysan iyagu dooran dagaalka dhinaca ganacsiga ah ee qarxay, balse waxay sheegeen in ay Mareykanka looga baahan yahay inuu kaliya adeeg u muujiyo arrinta dagaalka, isla markaana waxay sheegeen in Shiinuhu uu u leeyahay awood uu iskaga caabiyo gardarrooyinka Mareykanka. Labada dalabada waxay dacwad geeyeen waaxda dhaqaalaha adduunka ama hay'adda dhaqaalaha adduunka, ururka dhaqaalaha adduunka ee la yiraahdo WTO, kaasoo ay sheegeen labada dalba inuu kanba ka kale ku eedeenayo xatooyo iyo weliba Bob iyo weliba wax loogu yeeray cadaalad darro dhinaca isganacsiga iyo wax iswaydaarsiga. Halkaan naga daawana sanna waa Hurufadhi Media iyo wararka ugu dambeeya dunida. Haatanna bal shacabka carbeed iyo weliba qaadaadhigayaasha carbeed, warbaahinta carbeed iyo siday uga hadleen hadalkii kasoo yeeray Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud. Inkastoo laga yaabo in Soomaalidu uu la yaraa ama dadka aan siyaasadda sida weyn u fahansanayn hadalkaasi inuu la yaraa, haddana hadalkaasi wuxuu ka mid ahaa hadalladii ugu waaweynaa ee qarniga ee ka soo yeedha hoggaamiye carbeed. Sidaa daraaddeedna arrin la dhayalsan karo oo sida dabcan laga yaabo inay inagu shalay keliya dadka qaar ay ka erdoodeen kadibna inta kaga baxeen, maaha waa wax soconaya baa la yidhi mustaqbalka oo dhan, isla markaana la xusi doono. Waxaana dhammaan dadka qaadadhigaya arrintaasi ay si weyn isku weydiinayaan waqtiga lagu soo beegay arrintan oo ahayd waqtigii ugu xaasaasnaa abd ummadda reer Falastiin bay yidhaahdeen. Tusaalayaasha arrimaha bulshada aan iraahdo warbaahinta bulshada ee carabtu isla dhexmarasa waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen waxaa lagu soo beegay iyada oo Mareykanku uu u aqoonsaday Yuhuudda inuu siiyo magaalada Qudus ee barakeysan. Sidoo kale waxaa lagu soo beegay iyadoo dadka reer Falastiin ay u fadhiyaan tacsida 17 ruux oo ciidamada Yuhuud ay taleri ku dileen iyagoo mudaharaadaya oo gacmaha kor u taagay. Waxyaalaha kale lagu soo beegay waxaa ka mid ah iyadoo Israa'iil ay diiday inay aqoonsato xalka labada dal isla markaana ay diiday wada hadal ay la gasho. Waxaa kale oo lagu soo beegay iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dhinaca dhismayaasha qaranka ee dalkaasi la yiraahdo Yuhuudda ay ballaadhisay baa la dhismayaasha sharci darrada ah ee daanta galbeed ee ugu dhisisay Yuhuudda iyadoo laba jibaaray dhaqaalihii lagu bixinayay arrintaasi. Waxyaalaha kale lagu soo beegay ayaa waxaa ka mid ah baa la yidhi iyadoo dalalka Islaamku ay isku dayeen ama dalalka ururka Islaamka isku dayeen inay cadaadiyaan Mareykanka iyo Israa'iil isla markaana qatiyadii hore ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanku lagu cadaadiyo. Sidoo kale waxaa lagu soo beegay iyadoo Mareykanku soo kufiyay baa la yidhi xataa xilligii la doonayay in la furo safaaradda ama la soo raro safaaradda Tel Aviv lana keeno Qudus oo markii hore lagu waday inay bisha May noqoto ee sanadka dambe ama sanadka 2019, balse haatan rabadaantan dhexdeeda lagu soo beegi doono isla markaana maalinta leedo naqbadhay oo ah maalintii dhulka ay inta badan qabsadeen Yuhuuddu isla markaana inta badan ay booyaan carabtu lagu soo aadiyey maalmo un ka hor. Waxaana dhammaan arrimaha la isweydiinaya ay tahay waa maxay sababta waqtiyadaas adag ee loogu soo beegay ama hadalkiisa ama go'aankiisa ugu soo beegay Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis. Sidoo kalena carabta ayaa dhalinyarada qaarkood waxay ku hadalkaasi ku tilmaameen inuu yahay mid qalbi jab ku noqonaya dadka carbeed iyo kuwa
iyo kuwa waxay raahdeen reer Falastiin gaar ahaan dadka arimaas ka hadlay ayaa waxa kamid ah dad xeelereyaal ah oo uu kamid yahay Marwan Bishaara oo asagu qaada dhiga qadiyadaha carabka oo sheegay in arinta asagu ka hadlay TV ga Al Jazeera oo inta badan u qaabilsan yahay oo isla markaana uu yahay maxallil ama qaada dhiga arimaha qadiyadaha noocaas oo kale ah ayaa wuxuu sheegay in doorashada waqtigan la doortay ay ka dhigan tahay buuri wuxuu ugu yeeray rukinimada siyaasadeed ee Maxamed bin Salman bin Cabdi Al-Aziz taasoo uu sheegay inuu waqti kale dib ugu dhigi karayay ama uu si hoose arinta uga shaqeyn karayay balse inuu u soo banbaxay arintan ah in Israa'iil ay xaq u yeelato dal ahaan ay ka dhigan tahay aqoonsi buuxa oo la yimid 32 jirka NBA la baxay ee dalkaasi Saudi Arabia hatan hoggaaminaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in arintan sidoo kale ay san wilaayahatan ka hadlin madaxda kale ee dalka Saudi Arabia uu ka mid yahay odayga wayeelka Boqor Salmaan bin Cabdulcaziz Al Saud iyo waliba xubnaha kale oo la aaminsan yahay iyagu inaysan isnuxnuuxi karin koolka ay timaado arintan. Halka dagaal socotaan oo Hurufadi Media wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda weeye daawadayaal intina ka bixin Saudiga war qoraal oo kasoo baxay isbaheysiga Saudiga hoggaaminaya dagaalka ka wada dalka Yemen waxay gorobayta sheegeen in kooxda xutiyiinta shiicada ay weerar ku qaadeen markab marayay badda cas oo siday shidaal. Markabkan ayaa ahaa nooca shidaalka la ceyriin qaada oo inkastoo aysan Saudiga cadeynin cid lahayd, haddana waxay sheegeen in kooxda xutiyiintu ay cadeysanayaan inay kharbudayaan amniga gobolka isla markaana ay badda cas iyo marinka Babul Mandab ay ku wajahayaan buuri khataro la mid ah kuwa burcadbadeed oo kale. Xutiinta Yaman ayaa se sheegay in markab dagaal ay leeyihiin Saudi Arabia ayagu waxay wareen oo ahaa isla markaana ay burburiyeen. Dawladda Saudiga waxay sheegtay in markabku badbaaday isla markaana dhaawac gaaray hase yeeshay uu sii socday isla markaana uu horay hawlihiisii iyo u sii wado. Sidoo kalena magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay shirkii labada maalmood ugu soconayay dadka deeq bixiyasha caalamka taasoo 2 bilyan oo dollar oo degdeg ah loogu ururiyay ama loogu yaboohay dalka Yemen. Lacagta qaar ayaa la sheegay in meesha lagu bixiyay halka qaar kalena la balan qaaday. Dalalka ka qaybgalayay ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in xaaladda qadiyada dalkaasi Yaban iyo dagaalka sokeeye iyo kan Saudi Arabia ay wadaan iyo isbahaysiga isla joojo isla markaana labada dhinacba lagu khasbo inay miiska wada hadalka dib ugu soo noqdaan. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuusan waqtigu cafi doonin caalamka hadii ay Yaman ku sii eegtaan macaluusha iyo dhibaatada ka taagan iyo halakaynta xoogan halkaasi ka jirta. Mr. Guterres ayaa ugu yeeray dhinacyada oo dhan in shirki wada hadalada dib loogu soo noqdo isla markaana miiska isugu yimaado. Dabadeed shaqiimaha leh qaybta labaad iyo mardhow ama daqiiqad kadib ahmoogaadid.